كدب قرحية السبب خسارة كل دوان أوسو قاريدة كرهيت كاه يكون المجال هذا عاصمة مقدشو أيا وحجرد حلبان سياسيين كشري مجال هذا مقدشو وحاي دولة فدرال كصومالية يوقف باقين إنه وحكة قبته حالة أمن الدراء كجرت مجال هذا عاصمة مقدشو سيد مركل وركان كوفا فهنا يو وريهنا إبراهيم حاج يوسف waxaanta magaalada muqdisho shir wada tashi ay isku yimaadeen odayaasha dhaqanka xilibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka ka tirsan siyaasiin aqoonyahanno ganacsato iyo dhalinyaro ka tirsan beesha hawiye waxaana shirka looga hadlayay xaaladda dalku u marayo dhinacyada siyaasadda amniga federaalka iyo dib u heshiisiinta shirka waxaa looga dhigaysay natiijo kulamo xilibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ay la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoonka labada gole ee baarlamaanka iyadoo shirka hoosta looga xariiqay in xaalada dalku u marayo meel oo aanan ka aamus lahayn waxaana dood dheer kadib ay ka soo saareen warsaxaafadeed waxaana warsaxaafadeed ku akhriyay Mahad Cabdi Dhoor oo ka mid ah odayaasha shirka ka qayb galay إبراهيم حاج يوسف RTN TV مقدشو.